بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan ku soo bandhigaynaa gudida qaban qaabada xuska 18 May oo ah maalinta madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland gudidan oo ka kooban 9 xubnood waxaan rajayn doonaa inay noqdaan gudi si fiican u shaqeysa si fiican uga qayb qaadata maalinta qaran iyo qaban qaabadeeda hawlaheeda insha Allah ta'ala and then dhamaan xubnaha gudida qaar ka mid ah halkan bay fadhiyaan waxa jira qaar kale iyaguna maanta nageer mashquulsan laakiin si insha Allah hawlaha qaybaha dambe qaban doona qaybtooda dhamaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool magaalada Kampala waxaan u rajaynayaa in ay xafladdaas si mugdi ah miisaan looga qayb qaataan haday noqoto hawlaha looga baahdo haday noqoto isku xirka jaaliyada isku soo dhaweynta iyo munaasabada maanta 18 May ee sanadka 2024 maasinta hooy orda waxa inoo doonta kaluunki dalka berbera tuna هو يحبك وين؟ أيها بطبان كونه هو يلا بمدي نسوي واحد جيب سيا الله أمرك خلونك دلك أو وامي خلونك دلك بربرة تونا لبدو وين والله تنفو ما حد كدرت خلونك دلك هنك دلك ودلك إنه مورش دورها وواي ميانا مغلين إيه بربرة تونا ما مغلين وابدا وين تدوينو عونا تدوينو عونا